qaar ka mid ah cuqaasha gobolka saaxil iyo weliba odayaal si wadajir ah shir jaraa'id u qabtay ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland baaq u diray fariinaha oo ku saabsan in uu wax ka qabto ajaanib ay sheegeen in ay ku soo bateen isla markaana ay la wareegeen shaqooyinkii ay qaban kareen dadka shacabka ah ee reer Soomaaliland gaar ahaan dadka gobolka saaxil shaqooyinkaasi oo sheegay in dadka ajaanibka ay ka hayeen tikada magaalada Berbera dhismaheedu xilligan ka socdo iyo weliba saldhigga la military iyo goobo kale oo muhiim ah oo ay sheegeen odayaashu in xilligan laga dhisayo magaalada Berbera madax dhaqameedkani oo hadalka u kala dambeeyay madaxweynaha Soomaaliland waxay dib u xasuusiyeen inuu madaxweynuhu magaalada Berbera gudaheeda ka ballan qaaday in wixii muwaadiniinta reer Soomaaliland ay qaban karayaan loo diro muwaadiniinta shaqooyinka ay sheegeen ajaanibkani hayaan ayaa waxaa ka mid ah kuuli wastaad biralaab nichaar awenahay Berbera xaqiiqada markaad doonaysa madaxweyne Berbera waxaa laga wadaa kacdoon kacdoonka waxaa ka wadaa nimanka ajnabiga ka soo raraayaa gujabi iyo nimanka halkan joogay saaciyaya labaasaa ka wadaa waxaan leenahay dawladana dal uguma jirto dadweynahana dal uguma jirto dadka halkan la keenayo halkaa waxaa laga soo saaray boqol iyo afarnin baa laga soo saaray airbotka shan iyo afartan nin lawa oo bangaladesh iyo jinjiyana waa lagu bedelay waxaa la geliyey shaqadii waxaa taytalkoodu uu kuwa qoran yahay kuul bay leeyihiin wasaad bay leeyihiin nikeer bay leeyihiin bilalaa bay leeyihiin fishiiray leeyihiin darawal bay leeyihiin cagafaysay leeyihiin waan jiraga shaqaynaya sumaal laga shaqaynaysa rag baa soo kiraystadoo keenay dadkaas wadan kale waxaan leenahay haddaa kayradhaan weeyaan warkaa aan ku siinaynaa saaka waa kayradhaan beraayadu waxaa la yidhi waxay leedahay daamo la qabtaa daamo la qabta ma laha kacdoonka Berbera laga wado waxba ka qaban karin maysa madaxweyne hadday qaraxdo maantaan hortaaganna oo waxba ka dhicine soo gacan geli wax ka qabo si dhaqsaa weliba si dhaqsaa daahin lahayn wuxuu ka qabo waxaa intaa weheysaa waxaa ka shaqeeya jikada iyo eremoodada basasmaa ka shaqeeya dadka gura ninkaasaale ba eremoodka haysta waxaa ka shaqeeya labaatan xaajooba ka shaqeeya oo kiraysan isagaa leh Berbera aqal iska rogooyinka boqol baa shaqeeya kontan buu leeyahay isagu Berbera guri lagama kirayso hudheel wax lagama cuno dukaan wax lagama iibsado kaama bay samayseen caalam ee bay ka samayseen ayay ka samayseen ayay wax ku warsanaan wax ku samaysaan halkaasi waxooda ku cunaan waxaa leenahay waxaan dareen uji shidaalkana isagaa leh oo keena ka sheego sooyaalka taariikheed ee gobolka saaxil wuxuu saldhig u yahay dowladnimada ka jirta Soomaaliland marka haddii saaxil ay wax ka xumaadaan Soomaaliland waxba ka xumaanaya ujeeddada hadalkaygu waxay tahay ajaanib badan oo bangaladiisha oo haddii beedimkeeda leeyahay hindi leh oo Pakistan leh ayaa maanta muqaawil lagu keenay waxaan madaxweynaha u sheegaynaa ma batrool baynu helay waddanka batroolka helaa muqaawilka keena iyadoo maanta ardaydii yaryarayd ee jaamacadaha ka soo baxday aan guryaha ku hayno oo aanan geyn karaynin goobtii shaqada oo aan ugu tageyno nin Pakistaniya amba Hindiya waxa uu leenahay in badan baanu aamusnayn in badan ayaanu aamusnayn oo wuxuunaanu eegaynay eegitaankii waxa eegaynay waxba soo kordhi waa waxba soo kordhi waa waxaanu aragnay dadkii magaalada ku noolaa ee gobolka saaxil ku noolaa inay dadkeedii aanay wax shaqo ah haba yaraatay qof meel la geynaya iyo qof shaqaale noqonaya aanu jirin oo hindi iyo Pakistaniin aan Bangladesh aan dad aan ajnabiya nolagu soo gurayo oo Yaman
meel kasta laga keenayo. Waxa uu leenahay dadka la keenayo aan deegaankii ay ka shaqalayeen bishan maanta aanu ku jirno waxa la soo eriyay 9 airport-ka waxa laga soo eriyay 10 oo waxa laga soo eriyay 30 mar oo dekadii sidaas leeg waxa la yiri mudane madaxweyne magaalada Berbera waxa ka jira wax badan wadankana waxa ka jira kicin waxaan u maleynayaa oo kicinta wadanka ka jirta in la isleeyahay Berberina ha raacdo la kicinaayo in waxana cid wada deegaran mayno 9 baa imi laga soo dareeriyay airport-ki 9 Hindiya Sri Lankana waa la keenay in ilmadii waanu joojinay waxaanu ninka wadanka haysta saaxilna waa gobolkaagi waxaanu ilmada u joojinay warbal idinku gobolkii baa tihiin madaxweynuhu ka soo jeeday gobolkii madaxweynuhu ka soo jeeday ilaa gaarsiisan waxba talaabayaan la qaadin waxaan leenahay maalintii ugu dambeysay halka waxad ka tidhi lama keenin karo muqaawil waxay dadku qaban kari waayaan mooyaane waxay qaban karayaan lama keenayo barad saabkina waa ka idin hor jooga baa tidhi dee dawladdii aad dooratay inay si kale u shaqeynayso iyada lafteedii kaambeyn kale ku jirtay iyo dee waxa jira anagu garanmayne mudane madaxweyne horta ku soo gaarsiinay waxaasaa jira jawaabteedana waanu kaa sugeynaa ilaa jawaabteeda la helo talaabo kale cid qaadimayso ninka imka airport-ka jooga in isaga baabuurti leh konton iska ragu leeyay deegaankii waxba lagama karaysan in konton basaskii halkaa joogay dekedda ninkii safiirka ahaa ee aad u magacowday baa la wali cawil baa shaqeeya oo ar laga haysta waxaan kuu sheegayaa dee haddii aan gobolkan aad ka soo jeedo xaq ayaga ku waaymayno madaxweynaha reerkiina liiskaasi waa 4 iyo 10 ruux bishii abril 3-keedii baa laga soo dareeriyey waan ku jiray anugu 4 iyo 10-ka waxaa nalagu bedelay oo aan liiskooda halkan ku hayaa afar iyo afartan Bangladesh Hindi iyo Pakistani intaasi oo waxa horta gobolka ka jira waa dhinaca airport-ka intaas sida odagayaashii horeeyay ii sheegeen waxaan intaa ii raacaa gobolka tikad baa laga dhisayaa